iyadoo warbaahinta qaar ka tirsan ay hal abuureen warar been ah oo sal iyo raatoon ku lahayn inta dhalashada dadka reer Jabuuti ee ku nool Soomaaliya oo booqanay safiirka Jabuuti ee u fadhiya Soomaaliland mudane Xuseen Umar Kawaaliye safiirka oo nooga turxaan bixinaya wararka been abuurka ayaa naga siiyay tibaax buuxda isagoo tala wax ku oolana siiyay warbaahinta dadka beenta kaga toocsanaysa balse safiirka ayaa arribka ku adkeeyay kuna celceliyay in cidda qaadanaysa dhalashada ay tahay reer Jabuuti kaliya taasina ay tahay waxqabadka madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisu ay ku amreen inay cudud geliyaan caawinta dadka reer Jabuutiga meel kastoo ay joogaan waxaana xusid mudan inaan la bixinayn baasaboor hasaate qof kasto reer Jabuuti uu heli doono cadeynta dhalashada Jabuuti safiirku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu ku bilaabay hadalkiisi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye representantka u jooga Jabuuti deegaanka magaalada madaxda Hargeysa ee Soomaaliland waxaan xaqani ka sheegayaa warku tiri ku teena oo Warxamud Tushiil ay sameeyeen ayaa lagu baahiyay media mahkamada social mediaga iyo Muqdisho TV waxaan hadaba xaqana ka cadeynayaa inay ku codsanayaa inay baahiyaan wararka xaqiiqada ee runta ah annagu haddaan jamhuuriyadda Jabuuti nahay xafiiskii aan nahay waxaan xaqani aan u joogno inaan u adeegno dadka reer Jabuuti oo dhan ee geyiga Soomaaliland ku nool marka kii dhalasho doonaya ee ku dhasha ee warqadii agdilisanska la oranayay la siinayo kii ratareed qaadanaya kii in dhibaato ay ku soo gaadho dhanba aan u adeegno marka annagu shalay toole xaggani waxaan ka bixinay gabar yar oo reer Jabuuti ah oo aabaheed uu reer Jabuuti yahay uu warqadihiisi haysto oo ugu dhalatay Soomaaliland magaalada madaxda Hargeysa ayaanu siinay xaqna waan u leenahay waajibna waan u leenahay waayo waa dadkayagii reer Jabuuti gabadha yari waa gabadh reer Jabuuti ka soo jeeda ma aha gabadh ka soo jeeda waddan kale aanba Soomaaliland noqoto aanba Soomaaliland noqoto laakiin waa gabadh reer Jabuuti gabadh yar oo reer Jabuuti oo ku dhalatay Soomaaliland magaalada madaxda Hargeysa dhaqtarkiina ku dhalatay warqadii dowladda hoosan la sidatay waxaanu u joognaa waa adeega annagu madaxweynahayaga jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad Khatar Maxamuud Xayd iyo xukuumadda Jabuuti oo dhan annaka waxay nagu amreen in haddaan representantka nahay amba aniga amba saaxiibadayda diblomaadiyada dibadda jooga in ay meeshay doonaan ba joogaan waa inay u adeegaan reer Jabuuti marka warkan sheegayo inaan baasaboorro bixino waa war sugnayn oo meelu ka yimid la garanayn waxaan ka codsanayaa Muqdisho TV inay warka ay sii deynayaan ay u fiirsadaan waayo annagu dacwad baan ku oogi karnaa waayo war sugan maaha waa war been waxay sheegayaan marka waxaan ka codsanayaa maxaa ku shicib weynaha daawanaya wararka oo kale eegaya inay xaqiiqada ka raacaan ayna dhag u dhigin annagu Jabuuti haddaan lahay dadkayga unbaan u adeegnaa dad aan waddan ka qaadanaynana ma jiro dad aan waddan ka doonaynana ma jiro annagu dadkayaga ayaan u adeegnaa oon u joognaa oon u shaqaynaa madaxweynahayaguna iyo marwadiisa koowaad iyo xukuumadda Jabuuti iyo shicib weynaha Jabuuti waxay u shaqeeyaan waa shicibkooga iyo waddankooga wax u shaqeeyaan waddankayga waxa la wixii waajibkiisa waa gudanayna qofna annagu ya kama gabanayno wixii waajib uu reer Jabuuti leeyahay waan siinaynaa waana siin doonnaa wasalaamu calaykum waraxmatullah.